ahay ilaahow adiga mooye ilaah kale ma jiro, ilaahow adiga mooye ilaah kale ma jiro, ilaahow cararka iyo guntimaha ka fur, ilaahow fahanka iyo garashooyada quween. Ahay hala soo dhawaada, hala soo dhawaada, maasha allah, maasha allah. Ahay ciyaaryahanka orodyahanka ugu horeeya waa rooda daahir, soo dhawow, soo dhawow, maasha allah. Iyo xarbi aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaado. Ciyaar liyaasaad oo laga ciyaaro deegaanada waaqdhoobay. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin, waan xamuud leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla soo wada dhawaado, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkeennii aynu maanta bulshada ugu talagalnay inaynu usoo habno ka mid ahaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aynu u bixinay sooyaal iyo sinji ayaynu halka kasii wadi doonaa. Waxaynu maanta daah furi doonaa taariikh guuna oo ka dhacday amaba taariikhaha dhulweynaha la yiraahdo waaqdhoobay oo Soomaalidu inta badan ay u taqaan Waamo, oo dhulka Jubbooyinka iyo Gedo iyo qayb ka mid a NFD la isku oran jiray, ayaynu maanta isdul taagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka la soo dhawaado. Sidaa la socotaan barnaamijyadeennu waxay isugu jiraan barnaamijyo inta badan maskaxda ama caqliga dib u riminaya ama xasuusaha gilgilaya, kuwaasi oon inta badan ugu talagalnay inaynu bulshada waxyaaba ay ka urduufeen ama waayo sama aynu dib ugu celinno. Barnaamijkeennana oo ugu magac darnay sooyaal iyo sinji waa xilqadii labaad. Hadda ka hor waxaa halkan ka baxay oo aad ka daawateen aaladan Facebook iyo Iro TV barnaamijkii aynu ugu magac darnay aynu kaga hadlaynay boqoladii geeska Afrika ee Arweelo. Qaybtii labaad weeyaan, qaybtaanna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saa hor u sheegay deegaanada waaqdhoobay ee loo yaqaano Waamo, qaybo ka mida taariikhdeeda iyo sida ay usoo dadku ku noolaa, siday ahaayeen iyo waayuhoogii iyo isbedeladii ku dhacay ayaynu kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta aanu marka barnaamijkayga u gelin, waxaan doonayaa inaan RR iyo AFF labadaa hormarsado hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hala soo dhawaado. Kulley wax badan oo waxaa jiro aynu u jeel qabno ogaanshaheeda bulshada Soomaaliyeedna inta badan waxaa jira waxyaaba aysan hoos u dhugan ama aysan sida daba riyaadisan u faydin. Marka wax badanoo waxaa jiro isku huursan, balse maanta xaalada aynu ku sugannay ama waayaha aynu joogno iyo teknolojiyadda aanu haysano ayaa waxay noo sahlaysaa inaynu ogaano wax badan oo qaarkeen ay ka masuugayaan, qaarkeenna aysan ogeyn. Marka intaan barnaamijka u gelin araarteeda, waxaan ku bilaabanayaa waxaan ka hadli doonaa oo hadda aad idin maqashiyay Clips, ciyaarta saarka la yidhaahdo oo laga ciyaaro deegaankaas waaqdhoobay. Waxaa jiro ciyaaro kale sida ciyaarta gaaleysada iyo ciyaarta loo yaqaano goobilada iyo ciyaarta la yidhaahdo jandheerta iyo ciyaar la yidhaahdo yacni kale oo iyadana yacni deegaanka laga ciyaaro oo mataqaanaa oo Lubi la yiraahdo. Dabadeedna ciyaartaasi waa ciyaar run ahaantii waa ciyaar dhaqameed inta badan loo adeegsado xanuunka la yiraahdo daawga. Daawgu waxa weeyaan waa xanuuno dadka ku dhaco. Waxaa jira dunyadu xanuuno aan bulsho walba ku dhicin, xanuun dhaqameed ayaa jira oo dadka Soomaalida u gooni ah oo dadka kale aan ku dhicin. Marka ciyaartaasi ama daawgu waxa weeye waxaa laga daawaa dadka
soomaaliyeed ee aaminsan xanuun dhaqameedka inuu ku dhacay. Xanuun dhaqameedka waxaa ka mid ah kow saarka, booranaha waxa loo yaqaano iyo booranaha iyo saarka iyo burjiga iyo kan hadda aan sheegaya dhawga ah. Waxaa markaa cajaayib ah ciyaar dhaqameedkaasi lubbiga la yidhaahdo, waxaa xoog looga ciyaaraa deegaanada Shalambood iyo Marka ilaa iyo Jubbooyinka. Waana ciyaar dhaqameed ay dadka beeraleyda ah ay adeegsadaan. Marka taasi ayaan in yar doonayaa inaan dultaago oo araarteeda aan ku furto, waayo daahfur aan ku sameeyey ayaan doonayaa. Ciyaartaasi marka waxa ay leedahay, marka la doonayo in dadka la daawo oo xanuunka laga dulqaado, waxay aaminsan yihiin dadkaasi inuu galo jin. Jinkaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa jira boqorka jinka oo jiifa jamalada magaalada Marka. Jinkaasi ama boqorkaasi jinka waxuu ka soo hayaamay markiisii hore bartamaha Itoobiya, magaalada loo yaqaana Jima, qaybtiisa kalena wuxuu degan yahay magaalo la yidhaahdo Qulubi. Qulubi waa magaalada jinka ugu weyn laga caabudo Itoobiya ku taal, waa magaalo caalamka dhan laisaga yimaado. Marka ciyaartani iyo sida boqorka jinka ee Jajumo loogu heesayo, heesahaasi ayaa markaa raadraac ku sameeyey halkay asal ka yimaadeen ayaa ii soo baxday. Ciyaartaasi dhaawga qofka marka inta badan dumarku ku dhacaa xanuunkaasi, dabadeedna waa loo ciyaaraa, neefaf baa loo qalaa, hees baa loo qaadaa. Heestaasi kadib waxaa loo yeeraa boqorka jinka. Boqorka jinka yimaada, dabadeedna ruuxii dumarka ahayd oo bugtay ayuu ka saaraa wixii ku jiray, dabadeedna halkaasi firgix ay wixii kaga baxaan waa wax la aaminsan yahay. Heesta marka loo qaado, marka iyada ee qofka la dabiibayo, ayaan doonayaa inaad maqashiyo. Wuxuu leeyahay aboo jase jimaawaaye jaajumo jaajumo, jase jimaawaaye jaajumo jaajumo. Waa marka loo yeerayaa erayada marka markaan sii raadraacay waxaa weeye aboo jaasa jaase waa ninka, war ninkano jima weeyaan. Meesha waa jima, jima waa magaalo ku taal koonfurta Itoobiya, dhulka maanta oromada ay degan tahay, xundurteeda weeyaan. Ninkano oo reer jima ahow waxaa ku hor joogo boqorkii Jajumo ahaa ayaa la leeyahay. Marka haddii uu qofkii dumarka ahay uu ku jiray ee waxyaheeda uu haystay lagu yidhaahdo Jajumo waa ku dul jooga ama yimid, inuu kusii jiro qofkaasi way adkaanaysaa. Erayadan heestaasi ma garanayo abwaanka Soomaaliyeed ee alifay, kulley abwaanada Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool sida Maco Diinle iyo ninkii leeda Axmedley Askar Kaashaan, dadkaasaa inta badan heesaha banaadiriga alifa. Marka aboo jaase jimaawaaye jaajumo jaajumo, jaasa jimaawaaye jaajumo. Jiibti iyo jaanti waa marka la bilaabayaa aboo jaase jimaawaaye jaajumo jaajumo, jaase jimaawaaye jaajumo. Qofkii marka uu rabaasayaa jinkiina wuu imanayaa, dabadeedna halkaasaa qofkii lagu fayo dhowraya. Marka ciyaarahaasina waxay qayb ka yihiin ciyaaraha deegaanada Waaqdhowo laga ciyaaro. Intaa marka haddaan kaga sii baxo araarta daahfurka barnaamijkan, waxaan ku xigsanayaa isriixriixa iyo isqardoofka aadamaha inta uu noolaa soo dhex maray waa mid aan dhammaan oo la bilowday bini'aadamka lana dhammaan doono. Marka dunidu sideedaba way dannibaysaa. Dannibiddu waxa weeyaan waa danta, way dannibaysaa. Dannibaaddii ayaa markaa waxay leedahay sida uu ka hadlayo abwaan Xasan Sheekh Muumin Garood, Ilaahay cali jannaa ka waraabiyo, wuxuu leeyahay tani dambay dannibaysaa, ana duul kalaan u dan leeyahay. Tani dambay dannibaysaa, ana duul kalaan u dan leeyahay. Adduunyadu sideedaba waa dan. Dagaaladan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan iyo qumbuluduryahan la samaysanayo iyo isriixriixani waa dan. Haddii qof waliba uu biyaha iyo baadkiisa uu haysan lahaa oo uu nabad haysan lahaa, wax isdilowa ma jireen. Marka dunida aanan arkaysaa na laisriixayo ee laisqardoofayo ee laismarinayo, nin walba wuxuu cararayaa waa dan. Marka dunidii baa dannibaysa oo waa dannibaad oo wax walba dantaasi ayay ku arooraan. Kadib waxaan markaa araarteeda kusoo gunaanadayaa
sidaan hore u sheegnay waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo laga afdhowray ama laga dhawaan dhabay darka siyaasadda iyo golayaasha ay taladu ka go'do. Beelaha Soomaaliyeed waxaa mar waliba lagu qasbaa inay ka fogaadaan halka raqda lagu qaybsanayo hashi mandeeq. Raqda hashi mandeeq halka lagu qaybsanaya ee waaxyaheeda lagu googoosanayo ayaa mar walba beelaha laga fogeeyaa. Marka moos baa laga xidhaayo meel fog baa laiska geeyaa. Beelahaasi marka siyaasad ahaanna way u dulman yihiin, dhaqan iyo dhaqaale ahaanna way u dulman yihiin, taariikh ahaanna way u dulman yihiin. Qofka bini'aadamka ah ama qofka Soomaaliyeed siyaasadda iyo haybta ama haykalka dowladnimo meel wuu ka waayi karaa, laakiin qofku cadaaladdu inuu meel ka waayo waa xaaraan. Qofka in aan taariikhiisa laga sheekeen waa xaaraan. Qofka in aan dhaqankiisa iyo hidihiisa dib loo eegin waa xaaraan. Marka barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa sooyaal iyo sinji, daahfur iyo ifin in beelaha qaar Soomaaliyeed loo diidan yahay inay waxa ay yihiin ay soo bandhigaan oo ay qabaalka biyaha lagu wada cabayo ama dharka laga wada cabayo ay qayb ka noqdaan. Afeefta marka aan u dhaadhaco barnaamijkayga, waxaan ka afeefanayaa barnaamijkaygan waxaan ku soo qaadi doonaa beer Soomaaliyeed oo dhulka waaqdhoobay ku nool. Sababtaan u soo qaadanaya waxa weeyaan beeshaasi waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano mowruduug iyo in laga riixdo baradii iyo ilaahay uu ku manaystay ama ilaahay uu dejiyey. Marka dadkeenna Soomaaliyeed way adkaanaysaa inaynu nabad iyo nayaayiro iyo naruuro ku wada noolaanno haddaynaanan innagu intaysindha buuxino aynu qaranka iyo dalka iyo dad ilaa dhulka waa uu ina deeqaaye. Haddaynu qarankeenna aynu hareeraha ka wada joogsan weyno way adkaanaysaa inaan sii wada noolaanno. Marka qof walba oo Soomaali ah marka laga hadlayo noloshiisa ama deegaanka ama taariikhdiisa waa qof wadani ah oo taageer yacni sida oogta oo kale u muuqanaya, laakiin marka deegaanada qaar ama dadka qaar laga hadlo wadaniyadiisa hoos bay u dhacdaa, mana muujiyo lahjaclada uu u qabo qofka walaalkiya. Taasina waa waxyaabaha inagu keena ama ragaadiyey nolosheenna iyo jiritaankeenna Soomaaliyeed ee saban waliba iyo sanad waliba aynu xaaladeenna ay u tahay mid aan hor iyo gadaal u socon. Intaa markaan kaga baxo barnaamijkeennan waa sooyaal iyo sinji. Xubinta aynu maanta kaga hadlayno waa xubin aan ugu magac darnay waaqdhoobay oo loo yaqaan oo la oran jiray dhulka maanta loo yaqaano Wamo oo Jubbooyinka iyo Gedo iyo qayb NFD ka mid ah iyo qayb Shabeellada ka mid ah dhulka loo yaqaanay ayaa la oran jiray waaqdhoobay. Waxaana marka maanta si gooni ugu soo qaadan doonaa beesha loo yaqaano Warday Cali, halkay deganayd iyo siday ahayd iyo boqoradoodii iyo geesiyadoodii iyo siday uga baxeen darka siyaasadda iyo degalka ay ku noolaayeen intaba. Marka wax yar aynu saarkan ku yara nasanno. Mar kale waan soo dhaweynayaa dhammaan dadkiina imika kusoo biiray barnaamijka Sooyaal iyo Sinji aad kala socotaan Ayora TV iyo aaladda Facebooka. Barnaamijkan caawa ka hadlayna waxa weeyaan waa barnaamijka ugu magac darnay waaqdhoobay oo ah deegaanada Wamo. Waaqdhoobay ama Wamo waxaa ku nool ama degan ama hore u deganaa qabaailo fara badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wax badan ay ka dhexeeyeen, balse isqardoofka iyo kaalriixashada siyaasadeed darteed ayay dad badan saxadi ka baxeen oo dad badan ayaa xad beenaadka ama xadkaba laga tallaabiyo dhinaca Kenya u tallaabay. Arrimahaasaynu marka doonaynaa inaynu ka hadalno. Waana arrimo u baahan inuu qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaado. Waana arrin ku qotonta taariikhda maguuraanka ah ama taariikhda asalka ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee aynu ugu
hore u ballan qaadnay inaynu maalinba mid ka hadalno. Taariikhda marka aynu qaybtan ka farxalano, waxaynu soo qaadan doonaa sidoo kale beelaha riibida, beesha riibi la yiraahdo, sida ay Soomaaliya uga sii baaba'ayso ama ay uga dabar go'ayso oo degalka ay deganayd ay uga sii dhammaatay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa beesha loo yaqaano Tunni Shanta Shagamas, ayaan iyaguna ka hadli doonaa awoodda ay lahaayeen. Waxaa saasaynu u wadi doonaa insha allah beelahaasaynu ka hadli doonaa marka habaal iyo ninkii loo kala dareer. Barnaamijka maanta marka aynu ka hadlayno waxa weeyaan xubintan beeshan Warday ayaan kusoo qaadan doonaa. Dad badan oo Soomaali waxaa laga yaabaa beesha Warday inaysan hore u maqal ama aysan garanin, laakiin Warday waa beel caan ku ahayd gobolladaas aan ka sheekeynayo. Waa beer taariikh dheer leh, waa beel ka qayb qaadatay halgankii gobolnimo doonka, waa beelo ama iraahdaba dhulkaas iyo deegaankaasi in badan ku noolaa dadka dhulka deganna ay yaqaanaan. Aadamuhu wuxuu soo maray siyaabo fara badan iyo nolol iyo isqardoof badan ayuu soo maray. Noloshaasi mar walba waxay kusoo garooraysay hadba danta markaa taagan iyo sida la doonayo in looga baxo waayaha iyo wadeecooyinka kugu hareeraysan. Beeshaani marka deegaankeeda ayaan soo isdul taagi doonaa iyadoo sheekada aan doonayo inaan sunno horkeeda aan idin horkeyno. Gundhiga beesha Warday Cali waxa uu yahay ama sida ay tahay waa sida tan. Beesha Warday waxay ka mid tahay beelaha Soomaalida kuna nool deegaanka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ama deegaanada loo yaqaano Waaqdhoobey. Beeshan waa been Ilaahay ku manaystay gobol hodan ku ah xoolaha, dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga waa saddex nimco oo inta badan laysla helin: kalluumaysi, beero iyo dhaqasho xoola. Xoolaha deegaanka xoogga ugu ba'an ama aadka lagu yaqaanana waxaa qayb ka ah yacni ishinta ama lo'da oo kale ayaa aad ugu dhaqanta deegaanadaasi. Barwaaqa marka intaan laga yimaado, dadkani maysan ahayn dad leh caadada ama dhaqanka dhaqdhaqaaqa reer guuraanimo. Dhaqdhaqaaqa reer guuraanimo, dadka aanan marka lahayn dhaqdhaqaaqa reer guuraanimo waxaa weeyaan waa beeraleyda oo kale, dadka loo yaqaano dabatada oo u kala baxdo ugaarato iyo kalluumaysato iyo waxaa jira dad liyaado gurato. Dadkaasi dhaqdhaqaaq reer guuraanimo ma leh, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa reer guuraanimo waxaa sal u ah geel jiraha oo raadinayo biyo iyo baad xoolahan uu Ilaahay isaga uu ku manaystay ama ku gallad yeelay ama uu isaga yahayba ninka ay tahay inuu mas-uuliyadooda qaado. Maadaama dhaqdhaqaaq reer guuraanimo lahayn beesha Warday, waxay mar walba juqraafi ahaan salka u ahaa dhulka aan ka soo sheekeynay. Inta u dhexayso deegaanka loo yaqaano webi yarow, markaan taariikhda baarayay ama qoraagan aan ka soo dheeganayay, qoraagan barnaamijkan qoray waxaa liyaadaa ninka la yiraahdo Aadan Barre, oo nin qoraa ah oo si fiican u yaqaano deegaanadaasi. Aadan Barre afkiisa ka hor anuu maan maqal webiga Shabeelle in loo yaqaano webi yarow. Waxaad ogaataa dadka Soomaaliyeed ee degelada ama deegaanka iskale inta badan waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inay geedgeed iyo balli iyo ceel iyo tuulo iyo magaalo ay u yaqaanaan magac iyaga u gaar ah. Marka deegaankooda wuxuu kasoo bilowdaa sidaan hore u sheegnay webi yarow oo ah webi Shabeelle ilaa xeebta Koonfurta degmada Baraawe, dhinaca kale Garasweyne ilaa Garasboorama ilaa xuduudda dalka Kenya ayay yaallaan. Marka waa dhul baaxadiisi aada u ballaaran. Hantida ugu weyn ee marka ay dadka Warday ay lahaayeen inta aynu dhibaatadan ku dhicinna waxay ahayd sida hore u sheegay lo'da iyo ariga. Waxaa kaloo oo ay hodan ku ahaayeen joofka, wiisha iyo ilkaha ama bahat ama maxaa layiraahdaa foolka maroodiga iyo joofka wiisha. Joofka wiisha waxa weeyaan wiisha waxay leedahay joof, maroodigana wuxuu leeyahay bahasha dheer ee bahasha foosha dheer. Waxaa ay sameyn jireen oo caado u ahayd arrintaasi laga soo saaray maroodiga ama joofkaasi ama arrimahaasi ku la halmaalo in lagu xardhi jiray aqallada xilliyada arooska, oo waxay ahaayeen waxyaabaha hadiyad ahaan loo isu siiyo. Dhulkaasi waama waxaa ku noolaan jiray maroodiga ugu badan, laakiin maanta wuu hayaamay maroodigii maanta dhibaatadii iyo dagaaladii meesha ka dhaca jirtay. Hayaankii koowaad marka ee dadkaasi loo soo hayaamay
waxaad ogaataa naqraaca mar walba oo dad soomaaliyeed ay soo naqraacaan meel, meeshaasi waxay leedahay biyo iyo baad iyo nabad iyo nolol ayaa ka jirta. Dagaaladii markaa abisiiniyiinta ay ku hayeen dadka soomaaliyeed ee galbeedka iyo waqooyiga iyo bartamaha deganaa, mar walba oo dagaaladu ay fidaan ama ay bataan, dadku way sii hayaamayeen. Meeshan markaa waxay qayb ka ahayd beelihii deganaa markoodii hore deegaanadaasi waaqdhoobey la yidhaahdo. Hayaankii koowaad marka ayaanu isdul taagaynaa, umaga taariikhdu bartilmaamo fogaba xilligii hayaanka koowaad dhulka lagu tagay. Beelo soomaaliyeed ayaa ku hayaamay deegaanadaasi. Beelahaasi waxay u socdeen laba arrimood. Qaar waxay ahaayeen saxan ay naftooda iyo xoolahooda u sahmi tegayeen, qaarna waxay ahaayeen dad nolol doon ah oo abaaro ka dhacay waqooyiga iyo bariga iyo koonfurta iyo galbeedka, abaaro ka dhacay kasoo yacni firxaday oo nolol raadis ahaa. Sida caadada ah waa la soo dhaweeyey. Dhaqanka guud ahaan soomaalidu weligeedba waxay lahayd in laysa soo dhaweeyo oo meel walba oo dadka soomaaliyeed ay si habqana ku tagaan amay abaar ka cararaan amay dagaal ka tagaan amay colaad nooci doonto waa la soo dhaweeyey jiray, waxayna ahayd caado soomaaliyeed. Dadkaasi waa la soo dhaweeyey, waaqdhoobey waa lagu soo dhaweeyey, waa la dejiyey. Dabadeedna muddo markay meesha yaalleen ayay dib u noqdeen, iyagoo oo ilaa waxa weeyaan saxanku, marka aad saxan tagto, saxanku waa inaad ku guryo noqoto halkii aad ka soo saamisay, si aad u sheegto waxaad meesha ku aragtay, ama waxaad ku aragtay barwaaqo, ama waxaad ku aragtay dee abaar iyo colaad. Marka haddaad barwaaqo ku aragtayna reerkii waad soo rari, haddaad colaad iyo dee wixaad ka aragta ku aragtidna dee saxan kale waa tan la yidhahda saxan dambe. Berri markaad sahmiso haddana saxan dambaa jira. Soomaalida waxay yidhahdaan saa dambe maaha, waa saxan dambe. Marka saxanka dambe kii hore lagu hungoobay, haddii marka kan hore aan lagu hungoobin reerka waa lasoo rari. Reerihii markaa lasoo dhaweeyey dib bay u noqdeen, iyaga udbahoogii iyo dhigahoogu wato ayay dib u soo noqdeen. Boqorka markaa xilliga iyada ah waaqdhoobay ka talinayey ama deegaanada waamo, waxaa la oran jiray boqor haro baanto wuxuu ahaa boqorkii markaa deegaanka ka talinayey ee beeshaasi warday ay horjoogaha u ahaa ama u talinayo boqorkoogu uu ahaa oo u cumaamadnaa. Taariikhdu markay ahayd 1850-kii weeyaan markaa ee hayaankaasi labaad uu dib u soo noqonayo. Boqor haro baanto wuxuu faray dadkii uu boqorku ahaa in dadka soomaaliyeed lasoo dhaweeyo, la dejiyo, la siiyo biyo iyo baad, xoolahooga meelay ka cabaan, yacni dhulkani inta kale wuxuu qani ku ahaa, wuxuu ahaa dhul qoyan oo inta badan qaniinkuna ku badnaa. Sida marka laga hadlay qaniinka waxay waa gandida, shilinta iyo gafanaha iyo waxyaaba wax waxaa jira sida imika geela oo kale. Geela inta badan dhulka qaniinka ku badan yahay kuma yacni kuma nagaado, laakiin dhulkaasi lo'da iyo adhigay way ku noolaan karaan. Dabadeedna waxaa dhacday dadkii sidaa ahaa waxay bilaabeen in ay sameeyaan madax taag iyo dagaal iyo hiiftan. Dadkan marka ogsoonow barwaaqadu dadku waxay ka dhigataa yacni qof dabacsan oo jilicsan oo aanan dagaalamin oo hiiftamin ayay barwaaqada ka dhigtaa. Abaaraha iyo dhibaatada iyo colaaduna qofka waxay ku sababtaa inuu noqdo qof dhiilaysan oo dagaalamaya oo mar walba mataqaanaa dee diyaaro inuu wax un dilo ama wax un eriyo, sababtoo ah waxba nabar baa ku taagan, nabarka ku taagan baana sababaya. Dabadeedna dadki waxay bilaabeen dagaalo ayaa bilowday. Dagaaladaasoo ah dadkii deegaanada soo degay iyo dadkii dhulka deganaa oo isku bilaabay yacni waxyaabaan laga filanin. Qoraagu marka waxa uu leeyahay, dadkaasi waxay ka koobnaayeen isbahaysiga aji, marka waa ayo aji, waa inaan isweydiina ajidu waa ayo. Soomaalida guud ahaan marka dirka ilmo Soomaali la kala saafayo waa tan la yidhaahdo sab iyo Soomaali ama sasab iyo samawaaq. Marka dirka ama dadka ugu badanna samawaaq bay ka yimaadeen oo Soomaali ah. Marka sagaalka Soomaali ayaa haddana taranka ugu badan waxaa ka soo dhexbaxa ama taranka ugu badan uu ka yimaadaa dadka la yidhaahdo erer Soomaali. Marka dadkan ajidu waxaa la isku yidhaahdaa, marka taariikhda aad baarto waynu isku sidkanaayeen
mar waliba dhin walba ama gobolada dhexe ama waqooyi ama galbeed ajiib waxaa la isku raaciyaa dadka daaroodka iyo dirta ah oo waxa weeyaan waa daarood dagaale aji irir iyo dir aji irir irirka marka halkaa hawiyaha ka soo gelaya laakiin aji daarood iyo dir ayaa la israaciyaa xag dhaliyo iyo ilmaqabtinimo iyo isxigaalna aad ayay isu xigaan oo dir iyo daarood waa dad aada isu dhalay marka aad baarto beelahaasi sida ay isku yihiin marka aad baarto qoraagu marka wuxuu leeyahay beelaha aji weeyaan marka beelaha markaa nagu bilaabay dagaalka iyagoo qaab isbahaysi u socdo hadalkeennu markaa ibn furkiisu wuxuu ahaa dagaalada dhacayay ee soomaalida gudaheeda ka dhacayay ee ku salaysnaa dandhibta ama danta ku salaysnaa waxay mar walba keenayeen in laysku hor yimaado oo qofku uu raadiyo meel uu ku nagaado oo uu kaga badbaado wadeecooyinka iyo waayihii adkaa uu ka soo baxay marka colaad kasta oo dhacda waxay salka ku haysaa giirjire hadduu colaadaas dhankiisa ka timaada waxay salka ku haysaa waa xoolihii uu raacayay oo uu asaga mas-uulka ka ahaa amnigoodii iyo biyahoodii iyo baadkoodii nin laba boqol oo halaad leh deegaanka markaa labada boqol oo halaad waa inuu u helo cawskii iyo biyihii cawskii iyo biyihii hadday nabaad guuraan waa inuu deegaanka la tago deegaankaa kale uu tegaya de meel cidla maahana dad baa degan dadkaasi marka inay isdagaalaan oo dagaal iskala hor yimaadaan waa midaan la hurayn soomaalidu marka sidaasi ayuu mar walba dagaalka gudahooga wuxuu ka socday ma ahayn mid idolojiya ah ma ahayn mid cadowtinimo xambaarsan ee waxay ahayd mid qof waliba waxa uu markaasi mas-uulka ka yahay uu u raadinayo meeshii uu ku furi lahaa qoraagu marka wuxuu leeyahay dadyoogaasi ajiga dagaal aada u ba-an ayay ku soo qaadeen meeshii wartay iyagoon u kala reeban wax allaale waxay u adeegsan karayeen hub iyo nooc doonaba gulfiyadii marka u horreeyey waxay dhaceen sanadka markuu ahaa 1856 waxay weerar xooggan uu kaga yimid ayuu leeyahay beeshaasi waqooyi galbeed oo ay soo qaadeen beelihii aji dagaaladaasi muddo ayay socdeen dhibaatooyin badan ayaana ka dhacay oo labadii dhanba ay ku naaf waayeen dagaalkii wuxuu ku sii fiday markii dambe ilaa iyo dhinacii webigii shabeelle webigii shabeelle maadaama uu ku sii fiday isbeddel ayaa haddana yimid weji kale ayuu haddana mar kale dagaalka yeeshay waxaanu dagaalkii uu noqday mid saddex qaybood laga soo galay deegaanadaasi waaqdhoobay kow waqooyi galbeed dhinaca badda iyo dhinaca webiga jubba waqooyi galbeed dhinacii badda iyo dhinacii waqooyiga jubba saddexdaa dhanba meelihii markaasi yacni degalkaasi kusoo fiday ama kusoo fufay ayuu kusoo qaadeen ayuu leeyahay intaa kadib xilliga iyadaana waxaa markaa joogay oo dagaalka labaad uu dhacayay ee ba-an ee dadkuna ay soo xoogeysanayaan waxaa markaa la boqray oo inuu dagaalkaasi ama arrimaha ka hortago waanwaan la galo dejiyo soomaalinimo lagu xaliyo la galo waxaa la boqray boqorkii layidhaahdo boqor waamo iidow oo boqorkaasi magaca maanta waamo ay sito isaga ah boqor waamo iidow ninka la yidhaahdo waamo iidow waanwaan ayuu ku dayey wuxuu ku dayey xal mastuur wixii loola jiray wuxuu ku dayey in siyaabo fara badan dadka soomaaliyeed ay wax u wadaagi karaan wuxuu ku dayey sida qoraalku sheegayo dhulku inuu yahay dhul aada u ballaaran ayna jiraan cadaawo kale oo meel kale kasoo hiliilayo way socon weyday dagaaladii halkii bay kasii socdeen waxaa markaa soo xoogeystay mabaadii oranaysa ogsoonow dagaalada markaa abasiiniyiinta way ka socdaan oo waa sii gabagabo qowmiyadda oromo ama gala ayaa markaa dagaaladeedii markaasi iyaga laftooda sii gabagaba yihiin oo waa 1800 gabagabadeedii waa markaa waxaa isbedelay aragtidii ama idolojiyadii dadka deegaanka waxaa loogu yeeray markaa gaalamadow dadkii deegaanka ee wardeey cali ayaa waxaa loo adeegsaday magaca ah gaalamadow dadkii soomaaliyeed ee kale ay u adeegsadeen gaalamadow markaa ereygaasi dad badan baa loo adeegsaday laakiin waxaad ogaataa siyaasaddu way wejiye badan tahay maalinna maalin walbana waxay taagan tahay xaalad ayay taagan tahay xaaladda ay taagan tahay waxaa jira shay marka qofka lagu tilmaamo lagu cambaarayn karo
dabadeedna ay dadku washabsi ku qaadaan. Dabadeedna gaalo madow ayaa nimankii warday Cali Soomaali meel joogtayba ay isu sheegtay oo waxaa laga dhigay dad aanba Soomaali ahaynba. Marka waxay noqotay meel walba nin walba meeshaad ka soo gaadho kaga dhufo. Dagaaladaasi markaa waxay sababeen in dad badan ku riiqmaan, dad badan ku barabaxaan, caruur badan lagu waayo, hooyo badan macaasay ku qaado, aabo badan caruur badan ku gablanto ayay sababeen. Sababahaasina waxay qayb ka yihiin noloshan aynu ilaa maalinka maanta fahmi laanahay. Halka ay sartu ka qurunsan tahay ayaanu ilaa maalinka maanta haddana Soomaali aan fahmi laanahay. Sarta halka ka qurunsan tahayna waa meelahaasi waxyaabihii ka dhacay oo aananta dib loo jaleecin, aanan qaladaadkoodii la sixin. Qaladaadka oo aan la sixin mar waliba waxay qayb ka noqonayaan turaanturooyinka nololeed ee ina hor yaalla. Turaanturooyinka nololeed ee ina hor yaalla ee jiilba jiil uu qoorta la gelayo ama uu ku turaanturoonayo waxaa qayb ka ah qaladaadkii gudaheenna Soomaali gudaheeda ka dhacay ee aanan la fahmin, ee laakiin u baahan inaynu fahno oo aynu wax ka qabanno. Ninkii la odhan jiray boqor waa ma iidow, dagaalkii waa lagaga adkaaday. Mar haddii arrinkii uu noqday dadkii loo bixiyey gaalamadow waxa weeyaan waa la banaystay, wuxuugii waa la qanimaystay, boobkii dhicii wixii barabixintii wixii dhan waxa noqday wax mataqaanaa lugta la mariyo. Intaa kadib xagga kafar iyo deexda iyo xeebaha iyo agaarka webiyada intaba waa la degay. Dhulkii dooxooyinka ahaa daaqsinta ku wanaagsanayd halkuu webiyaasha dhulkay ku fatahayeen, dhinacii xeebihii dhulkii beeraleydii buuraleydii waa la wada degay. Dadkii deegaanka marka waxay noqdeen dad firxada iyo dad dadkaa ku dhex jira. Waxaa kale oo cajaayib ah oo aan ku arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaasi duwaaqdhoobay ama waama ka soo jeedo sida beelaha dhulka wada degan ee Soomaaliyeed ay isugu milmeen. Siday isugu milmeen waxaan ka wadaa isdhexgalka iyo isla falgalka dadkaasi siday isku yihiin. Marka aad eegto waxay ka gaareen heer aan Soomaalida kale ka gaarin qaabka ay u wada noolaan karaan. Laakiin waxaa mar walba xagal daaciye noloshooda siyaasiyiin dana kale leh ama ujeedooyin kale leh ayaa mar walba waxay xagal daaciyaan ama ay marar habaabiyaan habnololeedka bulshooyinka meesha ku dhaqan. Sanadku markuu ahaa 1848 ilaa iyo 1906 inta u dhexeysay beeshaasi warday waxay la golongolaysay dhibaatooyin iyo tacadiyo badan oo kaga yimid beelihii kale walaaladooda Soomaaliyeed. Xoolihii waa lahaa haabka lagu dhigay, wax waliba way socdeen, arrimo badan ayaa meeshii ka dhacay. Doorasho kadib iyo dowladdii Soomaaliya markay dhalatay 1906 waanwaan badan ayaa la galay si looga wada hadlo dhibaatooyinkii deegaanada ka dhacay, in laga wada hadlo oo ay dhacdo isu garaabid ama la gorfeeyaba wixii meeshaas kasoo maartay bulshada ay kala murtaysatay. Qoruhu sida uu sheegayo arrimahaasi laguma guuleysan, halkii ayaa kasii socotay. Markii ugu dambeysay oo arrimihii soo gunaanadmeen waxaa la caleema saaray oo mar kale la damcay inuu dib u huliyo nolosha dadka warday Cali oo deegaanka ku noolay. Ninka la yiraahdo Boqor Maxamed Cabdi Bakaache, Boqor Maxamed Cabdi Bakaache ayaa isagana wuxuu sameeyey dhambaalo badan ayuu u diray dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay si bal dib loogu soo celiyo dadkii intooda badnaa u firxaday waddanka Kenya. 1946 arrimihii markay isbedeli waayeen ayaa waxa ay beesha warday ku dhawaaqday xisbi la yiraahdo Hal iyo Nirig. Xisbiga Hal iyo Nirig wuxuu u istaagay inuu difaaco xaquuqda iyo xaqa bulshada Soomaaliyeed ay lahayd. 46 wixii ka dambeeyey waxaanu ognahay 1968 ilaa 1969 Soomaaliya waxaa ka jiray 48 xisbi oo ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed iyadoo loo tartamayay 123 kursi. 48 xisbi oo xilligaa jiray waxaad garan kartaa jilib waliba oo Soomaaliyeed wuxuu lahaa xisbi markaa matala. Marka reerkan xisbigaasi Hal iyo Nirig la yiraahdo oo hubaysnaa ayay isku dayeen inay dib u soo holiyaan waxay ahaayeen, dabadeedna ay noqdaan dad la mid ah jaalkooda iyo jaadkooda dadka Soomaaliyeed kale ee calanka iyo ciidda ku xodmay ama calanka iyo ciidda ku hoos nool oo nabad iyo mataqaanaa naruuro iyo mataqaanaa ku haysta inay ka mid noqdaan. Dabadeedna sidaasi ayaa markii dambe caaqilo
iyo suldaanka maxamed bagaje uu u noqday ninkii markaa kor ugu soo qaaday mar labaad inay dadkaasi noqdaan dad codkooga iyo la maqlo ortooda. Waxaa soo habayaa markaa boqoradii soo maray dagaaladaasi ama dagaalada waa wamo ama waaqdhoobe ama maanta loo yaqaano dhulka jubbooyinka loo yaqaan. Waxaa ka mid a kow boqor waamo iidow, boqor guyo waamo, boqor harro baanto, boqor daamu jiilow, boqor cabdi cadde, boqor maxamed cabdi bakaje iyo boqor maxamed buule jiirow oo hadda boqor ahoo jooga. Intaasoo boqor ayaa markaa taariikhdaasi intaa meeshaa ka dhacday, wixii ka horreeyay way badan yihiin, laakiin inta aan soo qaadnay taariikhda aynu ka hadlaynay intii markaa yacni qori isku dhiibka boqornimo waday ayaa intaa ah. Marka laga soo bilaabo boqor waamo iidow oo aan ka sheekeynay xilliga la imanayay ninkii ku xiga inuu ahaa, boqor guyo waamo, harro baanto, daamo jiilow, cabdi cadde, maxamed cabdi bakaja iyo maxamed buule jiilow oo hadda jooga. Intaa kadib wax yar aynu ku yara nasanno heesta la yidhaahdo nabadaa naas la nuuga leh. Markaa waxaan ku soo gunaanadeynaa qaybtii hore ee barnaamijkeenna oo aynu ugu magac darnay taariikhdii waaqdhoobey ee waamo oo aynu kaga hadlaynay qaybta beesha Wardey Cali. Marka deegaanada Wardey Cali ay magacdooda ku xardhan yihiin ee gobollada waamo iyo tafiirta beeshaasi Wardey iyo tolweynaha sida u kala baxo qaybta labaad ayaanu kusoo bandhigi doonaa. Marka intaa waxaan israacsanayaa raggii markaa ka hana qaaday dhulka ee beesha kasoo jeeday ee qaybka ahaa dadkii la galay halganka gumaystaha ka hortagay. Gumaystuhu mid madow iyo mid cadba wuu lahaa. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Mataan Roobley, Sigaad Sagaalo, Bulaal Galoosh, Cabdi Cadde oo boqor ahaa, Maxamed Bakaja oo boqor ahaa, Kulul Gaarse, Buula Rooba, Cumar Rooba, Qaasim Barrow iyo Cabdi Goode. Raggaasi waxay qayb ka ahaayeen dadkii deegaankaasi u dhashay ee beesha kasoo jeeday ee iyaguna geesiyada ahaa. Waxaa markaa jira deegaanada markaa barabixinta ay kaga dhacday ee beesha ay kaga hayaameen iyagana waxaa ka mid ah oo weli maanta yacni deegaankaasi gobolada ka mid ah kuwan soo socda. Kow, meesha la yaada Bilisha, Guduuday, Raaja, Jigis, Nyora, Wajduuda, Duchuma, Bilis Qooqan, Itabuura, Urungu, Garse Kuusa, Dalaayad, Santaaro, Daaduu Dhagate, Kasaangur, Arbaduu, Booji Qoora, Luqunle, Fangal, Makar, Murmura, Golja, Taabda, Hawuna, Jaldes, Dhagari, Gumbus, Qucum, Matawaase, Qumbi, Bisikaaya, Warseeso, Qalqash, Tortoora, Malkadaaja, Sanga Ulu, Arbo Qoorso, Yarasiya iyo meelo kale oo badan. Deegaanadaasi waxay isugu jiraan waa balliyada biyaha laga cabo, waa ceelal, waa dhul daaqsimeed, waa dooxooyin, waa buuro, yacni waa deegaanada isla dhulka ah. Qaybaha dambe waxaan ka hadli doonaa guud ahaan waaqdhoobey degal kasto, tallaabo kasto magaca ay leedahay iyo xilliga ay baxday iyo sababta ay ku baxday. Intaa markaa ay halkaa xaajadu marayso, dadka Wardey Cali ee Soomaaliyeed waxay qayb ka mid ah maanta degan yihiin waddanka Kenya, deegaanka la yidhaahdo Tana River oo qayb ka ah oo ayno dee ood wadaag yihiin sida beelaha booniga
iyo ormada iyo nimanka la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo cabdallaha oo beesha ogaadeen ka tirsan ayay ood wadaag yihiin, waxayna deegaankaas ku yihiin dad awood ku leh oo madax sarana leh. Laakiin deegaankoodii ay u dhasheen oo ay ka soo hayaameen ee gudaha Soomaaliya ah waxa weeyaan weli waxay ka tabanayaan dhibaatooyin fara badan. qaybta marka barnaamijkeennan oo nagu magac darnay taariikhdii waaqdhoobay ee deegaanada Waamo aynu ku soo qaadanaynay beesha Wardey Cali, inta ayaanu ku soo gunaanadaynaa. waxaan markaa israacsan doonaa oo aynu doonaynaa inaynu bulshada halkan uga ifinno ujeeddooyinka aynu barnaamijyadan u samaynayno. waxay qayb ka tahay in la isfahmo, la is-ur ogolaado, la isu laab xaadnaado, laga wada yeesho ciidda iyo qarannimada. qarannimada iyo ciidda haddaan la wada lahayn, dhibaatadeedu waxay noqonaysaa mid mar walba laga raadiyo meel aysan oolin. saan hore u sheegnay, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ku qatan ciiddoodii iyo calankooga ku qatan, siyaasad ahaan noogu qatan, dhaqaale ahaan noogu qatan, dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan noogu qatan. marka cadaalad darrada intaa le'eg, intee bay sii socon karaysaa? intaas oo jiil ayaan xal u helin, intaas oo fac oo iska soo yani soo jiray ayaanan xal u helin inay arrintaasi yani soo afjaraan. marka generationada ama facaha soo socdana iyaguna waxay qasab ku tahay inay maraan halkii kuwa hore mareen, sababtoo ah wax looga tegay ma jirto. keliya mid qoraal looga tegay, waxaa looga tegay madax geel. waxaa la yidhi madax geel nin qaadaaba dhig. qofka marka geela neefka geela la qabo dee qoortiisa iyo madaxa sare qof baa lagu oranaya qaado. qofku wuxuu isleeyahay war waa wada hiligo dee wuu dafayaa, laakiin ma qaadi karo madax geel. waa wax culus, waana lafo iyo seedo iyo maxaa la yidhahdaa iyo dee waxyaabo caynka ah. dadkan markaa generationadeenan dambe iyo kuwa soo socda iyo kuwa iman doona gebi waxaan xumaarsannahay madax geel. marka nin wal meel buu ku tuuri. marka xalku wuxuu ku jiraa in qof kasta oo Soomaali ah uu xuquuqdiisa helo. xuquuqda qofka Soomaaliga ee gudaha ku maqan, innaga inagu maqan, marka aynu soo celinno oo aynu qaybtanno oo saan sheegay yacni raqda hashi mandeeq oo nin walba wax ka helo, waxaa imanaya in dadku ay noqdaan caawa dhalay oo wixii dhacay layska ilaawi karo. dadka Soomaalidu hadday nabad helaan, waa dad wax saamixi og. laakiin nabaddii ayaanba jirin, ayaa waxay noqotay inay maalinno meel nabdoon, meelna colaad ka taagan tahay. meesha colaadda ka taagan tahay dhinaceedi kalena haddana wax kala ka jira. masiibooyinkan dabiiciga ahee marka roobku maqan yahayna abaaraha iyo galaangalka iyo rafaadka iyo diihaalka, roobku markuu u da'o iyo raxmadda allana ay isu beddelayso masiibo kale, fatahaad, webiyada karkaarada jabsado, dadkiiyo harqada, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa cadaalad darrada aynu dambarsanayno, aynu barkinta hoosteeda ku haysano, aynu jiilba jiil u gudbinayno. barnaamijkeennii markaa aynu ugu magac darnay taariikhda waaqdhoobay oo qayb ka ah silsiladda Sooyaal iyo Sinji, intaa ayaynu maanta ku soo afmeeraynaa. waa Faisal Abrono oo idin leh. wixii tala iyo tusaale ah aad haysaan, wixii taariikh iyo Sooyaal iyo dhaqan iyo hiddo oo aad haysaan, waxaad nagu soo hagaajisaan ciwaanka abkade@hotmail.com oo shaashadan kugu soo qornay. waxaa kale ood nagu soo hagaajin kartaan wixii aad isleedihiin way haboon tahay in laga hadlo, waxaad nagu soo hagaajin karaysaan iyaduna irotv@gmail.com. siyaasaddu waa wax wejiyo badan oo dharaarba meel taagan, laakiin waxyaabaha aanan ina kala wadaynin ee ina kala weecinayn ee aynu darka sugu iman karno, waxyaabahaasi waynu u baahanahay inaynu ka wada hadalno, waxyaabahaasi waynu u baahanahay inaynu dadkeenna aynu ku habno, waxyaabahaasi waynu u baahanahay inaynu si turxan bixinno. kuwaana waxaa ka mid ah taariikhaha la aasay inaynu soo faqno, dadka Soomaaliyeed ee dibindaabyada loo geystay ee dad kale oo Soomaaliyeed wax ka tabanayo, innagaa xallin karna, innaga ayaa xallin karayna.
waxaynu u baahannahay marka inaynu fahanno qaladkii dhacay haddaadan adiga waxba ku lahayn. Qaladkii dhacay haddaadan adiga waxba ku lahayn waxaad wax ku lahaan kartaa halka. Halka ayaad qayb ka noqon kartaa. Waayo qalad 1800 dhacay ama 2 qarni ka hor ama 3 qarni ka hor dhacay adigu kuma quseeyo, laakiin xalka ayaa ku quseeya. Awowgaagii saddexaad hadduu khaldanaa ama uu khalad galay, wixii uu sameeyey adaa xallin kara. Waad haysaa taariikhda awowgaagii saddexaad, dagaaladuu galay waad ogtahay, meelihii wax ka dhaceen waad ogtahay, dadkii soomaaliyeed dhibta loo geystay waad ogsoon tahay. Laakiin maanta adaa xallin kara oo mas-uuliyadda ay ku saaran tahay. Siyaasaddu xagga ay noo dhiga, laakiin nolosha ma ahanu siyaasad. Noloshu way fara badan tahay. Farabadnidaasi aynu ku dhex jirno oo guri walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed uu ku hoos jiro ama uu la nool yahay ayaynu ku xallin karnaa khaladaadkii ina soo dhex maray ee beelaheena Soomaaliyeed soo dhex maray. Intaa ayaynu ku soo gunaanadaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa iyadana heestan loo yaqaano Goobilo oo iyadana qayb ka ah heesaha Waaqdhoobi laga ciyaaro gaar ahaan gobolka Gedo. Intaa ayaanu markaa kusoo gunaanaynaa insha allah barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay Soyaal iyo Sinji. Xubinteena nagu mahadnay taariikhda Waaqdhoobay ee Wamo ee iyadana sida kala oga sii hadlaynay meesha Wardey Cali. Intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Sidaan hore u sheegay, waxaynu dib uga hadli doonaa beelaha ay ka mid yihiin beelaha Riibi la yidhaahdo, oo iyaguna aysan dad badan oo Soomaali aqoon u lahayn, laakiin beel aada caan u ah oo dhaqanka Soomaaliyeedna ku weyn ay tahay. Beesha la yidhaahdo Tunni iyadana ayaan ka hadli doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa beesha loo yaqaano Madaluug oo iyaduna deegaanada degan, taariikhdeedaan soo qaadan doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa beesha loo yaqaano Cawramale iyadoo lafteeda taariikhda ee deegaanadaas ku leedahay, iyo beelaha kale ee falaha badan leh ee deegaanka degan. Intaa aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.